ciidamada ammaanka dowladda soomaaliya gaar ahaan qeybta guud ee booliiska gobolka banaadir ayaa xalay gacanta kusoo dhigay koox ciyaal weero ah oo loo haysto in ay dhibaato ka geysteen xaafado ka tirsan muqdisho iyo sidoo kale garoonka kubadda cagta ee injineer risow stadium ee magaalada muqdisho haseyeeshee qoraal ka soo baxay taliska booliiska ayaa lagu sheegay in lasoo xira ilaa afar iyo afartan eedeesane oo loo haysto in ay yihiin ciyaal weero ayna dhibaato ka geysteen qaarkood garoonka ciyaaraha injineeri so stadium ee magaalada muqdisho war-saxaafadeedka e ka soo baxay taliska booliiska qeybta guud ee gobolka banaadir ayaa lagu yiri sida tan howlgal ay sameeyeen ciidamada booliiska soomaaliyeed gaar ahaan qeybta guud ee booliiska gobolka banaadir ayaa lagu soo qabqabtay eedeysanayaal ciyaal weera ah oo gaaraya afar iyo afartan dhalinyaro ah kuwaas oo goor gabaldhicii shalay garoonka ciyaaraha injireerso stadium ka geysteen falal amniga liddi ku ah kana baxsan xeerka taageereyaasha ciyaartooyda waxaana ku socoto baarista booliiska iyadoo ugu dambeyn la horgeyn doono maxkamadda awoodda u leh ayaa lagu yidhi qoraalka e ka soo baxay taliska qeybta guud ee booliiska gobolka banaadir war-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale digniin waxaa loogu diray dhammaan dhalinyarada ku howlan falalka amniga liddi ku ah ama ciyaal weerada ah isla markaana hay-adaha ammaanka la faray in ay gacanta ku soo dhigaan cid kasta oo ay uga shakiyaan ama ay gacanta ku dhigaan isagoo falka ku jira cabduqaadir maxamed c b a muqdisho